بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن أولاً سنة غيارته أنو جعلنا هايو هالكن وبرته عن كلنا يوتيوب كنحركة وراركة محمد عبد الله فرماجو مدحيني وهوري سوماليا أي أفك فرطي وحاونا كهادلي دقال قرار وإن مدة سعوني حق أرن كان داران أي برامش كان لديكو قسو قد بيدونا وحاكالي وبرامش كان قيب كان نقونيا مدحيني حسن شيخ محمود هذا الكيسان وحاولا معنيحي محاسو ولجيه وحابرامش كان سيدو كلا قيب كان نقونا يا عينته وحاو سوسا عريف فسرار لقبحيي هذا الكي مدحيني حسن شيخ محمود وحايديسو قد بيدونا دوت عروس او كدح على ورسان إزالكو حيجين كدالك ايو بيشا للبحانتين قطبا داس ايان ففاين دونا ونشدور اشتاق دونا هدي ايبا اورالي كان نقضو برسا دا ودي هدي ايان نقو عصوب تاي نقو سو بيرو كمين نقو دا ودياشو يساحي بدا نقو حران لايكتو وينو مهم ايها هلمامن مدحيني وهري ايه دولة دا سوماليا محمد عبدالله فرماج ورسا عافليت سوساري ايه اكاها اللي حسك الليحي لباتنك جون يساقو شعبك اوه هنبليييي لحدان ايه افرقولدي كسو وريكتي ماركي حرياد ده اي قاتين قبلده وقوية ايه دالكا وهاد اللوية قانو سومالي اللان شعبك سوماليات ميالكستا وهاد شوكتا وحان ادو كوهان باليين ايه حسك قيمها بدن اللحي لباتن كجون وكو ادن لحدان ايه افرقولدي كسو وريكتي ماركي حرياد ده اي قاتين قبلده وقوية ايه دالكا ايو قرال كيسا كويري انتا كدب فرماجو ايه كهادلين حالا دا كسو عصبوناتي دالك غراحان دا غال بايدا ديبوغا غراحي غوبال لبادان او كاميدا دالك وحاونا كوبا غيين لجو جيون كدبنا و مدنمو ايو سيدو كالي ولو تنمو ان لدورا ايو كوبا غي تاس او واناجين ايسا دارس نمادا تدوات كحرياد وحاواجب اه ان او هرسيادو مدنمو حجان والال نمو دحلين اه sida saawgeen waxaan ku baaqayaa in la baajiyo xuladaha sokeeye ee ka aloolsan gobolada badan oo dalka farmaajo ayaa sidoo kale dhamaan dadka Soomaalida ka dalbaday in ay xasuustaan halgamayaashii dalkan u soo horay naftooda una duceeyaan maadaama lagu jiro maalmaha xurriyadda 26ka Juun iyo 1da Luulyo malaayiin Soomaaliyeed ee ku nool gobnimada iyo xorriyadda waxaan ugu baaqayaa inay u duceeyaan halgamayaashii noo horseeday qaranimada kuwaas oo ugu horeeya dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Soomaalida ee u midoobay xoreynta dalka iyaga oo ka fogaaday qabyaalad eex iyo wax walba oo markaasi dib u dhigi karayay damacooda iyo yoolkooda waxa kale oo gabagabadii uu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hambalyo sanadkan kiisa xige alle hay nagu gaarsiyo nabad iyo barwaaqo xuska 26ka Juun ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo ay taagan tahay xiisad culus oo ay ka dhalatay heshiis ay Soomaaliland la gashay Ethiopia kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana sii xoogaysanayay khilaafka xoogan ee u dhaxeeya Muqdisho iyo Addis Ababa Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka iskiis isku magacaabay ee Soomaaliland ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi aan bareeg u qabanaynin doodaha culculus ee arrinkan ka taagan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hadlayay munaasabada xuska 26ka Juun ayaa soo saaray war markaasi culus oo la xiriira arrinkan madaxweynaha ayaa ku booriyay shacabka Soomaali inay dhakeystaan midnimada iyo madax banaanidooda isagoo xusay inay dawladda ka go'an tahay waajibna ay ku tahay ilaalinta qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed dadka Soomaalida oo intii ay ku tashan lahaayeen arrimahooda banaanka iyagii ayaa goorta la isku galiyay dadka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay inay muujiyaan midnimo wadajir iyo markaasi wada tashi wuxuu inta ku sii daray dowlad baan lahayn dibta iyo burburka dadka dhan buu soo wada gaarin intii idan kadisi badneedna oo ay qirsan tahay ma diidanin waxaan ba rabnaa in aan idan ka daweynaa yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka madax banaanida Soomaaliya waxa uuna sheegay in heshiiska aan sharciga ahayn ee dhexmaray Muuse Biixi iyo Israa'iil Itoobiya uu yahay mid si toos ah uga hor imaanaya qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed arintan aan diidanahay ma ahan hormarka iyo iskaashiga la soo kordhiyo ee waa in dhulkeena la qaato
متر دولكينا إن لقاتنا مؤقلين شلايد كده بربرا أنه مبحين ساس وعيتهي كما دباهلين وايو وحان وموغتين إن آن لقادرين ويهاني سود كده سماد بل سيارنتان تاغن تاس وعيك دوانتحي مدبعين حسن أيا سيدو كلات المامي مهمة دا إلا دهي إن لحسو هلغن كيو قبرده وقوي ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaan Soomaaliland ay ka bilaabeen xorriyadda waxa uu bogaadiyay dadaalka iyo midnimada guud ahaan shacabka Soomaalida ee ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa himrooyinka qaran iyo heegsiga taban ee markaas inoo horyaala 26ka Juun ayaa sanad walba lagu xusaa magaalada caasimadda ee Muqdisho halka maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdiin ee Soomaaliland ay iyana mar walba xusto iyadoo markaas ka dhigta in dal la yiraahdo Soomaaliland ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale arintana si aad ah ayaa la isugu qooma wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynti ayaa difaacay hadalkii uu madaxweyne Xashiq Maxamuud ka sheegay shirxaalna ka dhacay kaas oo qodobad ka jeediyay shirxaalahaas ayaa laga hadlay muhiimada ay Soomaaliya u leedahay bulshada bariga Afrika aynta gudoomiyaha gudiga difaaca qaranka ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha laga been sheegay oo sidii uu yiri aan loo qaadan kadib markii dadka qaar ay soo jarteen qayb ka turjumaysa macnaha iyo ujeedka hadalkiisa Ethiopia waa iman karta badda Soomaaliya laakiin waxaan isku haynaa sidee ay ku iimaane waa inay ku timaado sida ay ku tagtay xeebaha Djibouti iyo nidaamka ee dalalka kale ee Afrikaanka ah markaasii badahooda ay u isticmaashay uu yiri madaxweynaha Soomaaliya taas ayaa waxa loo bedelay si kale waxana markaasii laga dhigay mid madaxweynuhu uu ogolaaday mar kale Ethiopia inay bad qaadato ugu dambeyna ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo deganahan ka soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa qodobad xasaasi ah oo hadalheyn badan dhalisay ka jeediyay 26ka Juun Saalax oo ku hadal qabsaday gudoomiyaha SSC Qaatimo Cabdiqaadir Firdiye oo meesha fadhiyay ayaa uu yiri gudoomiyaha isagoo ka hadlaya taariikhda Soomaaliland iyo maanta qaranka 1906kii gobolnimada markii la qaadanayo dareenkii jiray ma ahayn kan maanta jiran ee dadka lagu cabirayo sida uu sheegay gudoomiyaha Firdiye gabaygana ay ka muuqatay ayuu yiri isagoo oo arrinkan ka hadlay si aada ayay kaga carodeen reer Qaatimo in markaasii gudoomiye loogu yeeran hoggaamiyahoodi dhinaca ka hadalka soo yiray mas'uul Soomaalida ayaa dhaliyay carar xoogan waxaana ka falceliyay qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida isticmaala abraha bulshada qaar ka mid ah dadka ka hadlay arrintan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Firdiye uu meesha joogay isla markaana metal SSC ah loogu yeeray aragay gudoomiye halka qaarkoodna ay tilmaameen kalimad sax ahayd daawade halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka hadii aad ugu cusubtay nagu soo biir amaana Allah.